guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubaland ayaa maanta magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose ku qabtay doorashada kursiga hoobba 79 kursiyana ayaa waha horey marka lagu doortay dhawaan ka geeriyooday Allaha uu naxariistay Muhammad Muhammad Kulow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi waxana maanta loo doortay Xiliban Hassan Budur Cali doorashada kursiga hoob 79 ee magaalada Kismaayo ka dhacday maanta waxaa ku tartami lahaa xiliban ku guuleystay ee Hassan Budul Cali iyo sidoo kale Cilmi Barre Cabdi oo kadib ka tartankaasi iyadu la sheegay inuu tanaasulay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal ayaa natiijada doorashada ku dhawaaqay Bismillaahirrahmaaniraxiim waxa soo gabagabobay codbixintii kursiga ever 79 ee halkan saakan u fadhinay kadib markuu Cilmi Barre Cabdi codsaday inuu tanaasulay guddiguna ka aqbalay waxa cod gacantaaga loo qaaday Hassan Budul Cali waxa halkaas u fadhiday ergo 101 ah waxa uu codaysay in Hassan Budul Cali uu kursigaas ku guuleysto 100 ergay waxa ka aamusay hal ergay halkaas waxa cadaatay jawaabta kasoo ay bixiyay codbixiyayaashu darteed gudigu waxa uu cadaatay kursiga inuu ku guuleystay Hassan Budul Cali hadda laga bilaabo Hassan Budul Cali baa xildhibaanka kursigaas ku matali doona deegaanka iyo Jubaland iyo Beeshaba ah intaas ayay noo xiran tahay doorashadii maamulka Jubaland ayaa waxa kaliya ku harsan doorashada 16 kursi taasi oo ka dhacaysa dhawaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado kadib markii loo wareejiyay magaaladaasi Maxamed Ibrahim Krama Radio ITV Gashabeelle magaalada Kismaayo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha